dheystayaal hal abuurada soomaalidu ujeeddooyinka ay ka maansoodaani waa wax fara badan kuwa ugu muuqaalka dheersa waxaa ka mid a digashada waa maansada uu riyaaqu ku saynsaaban yahay ee gabyaagu tiriyo maalinta ay dhibaata ku habsato qof ay cadaawad lahaayeenoo uu isagu jab u geystay amaba intuu maaro u waayay si uun gacan aan tiisa ahayn ugu guuldarraystay waa tabta ujeeddada baroordiiqda oo digashadu ma tira badna wax ugu wacanba soomaalidu wax fiican uma taqaan cid ay guuldarra ku habsatay in lagu farxo laguna digto nabsiga qudhiisu waa wax falsafada nolosha ee soomaalida si weyn ugu dheehan sidaa darteed intuu doonaba ha necbaadee qofku wuxuu ka baqaa mid kale oo dhibaata ku timid inuu ka daba tuuro maanso ama erayo kale oo uu rayrayntiisa ku muujinayo bulshada indoora oo ka mid ah ayaa rumaysan awoodda qarsoon ee nabsiga aynu ku magacownaa in maalin maalmaha ka mid ah ay kii wax ku digtay geesaha u dhigi doonto awalkii lagu digtayna ay sidaas ugu aadgudi doonto gabayada digashada ah midkood ee dadka suugaanta daneeya dhexdooda jeer caanka ku noqday waxaa tidiya saahid qamaan oo ka mid ahaa reerciideedkii hibada maanso sida gaarka ah loogu xudumay oaadbaa waxay u dhaxayn jirtay jiribkii uu saahid ahaa iyo mid kale oo aanay abtilsiina ku kala fogayn ha yeeshee taraxumada qabyaaladu ay kala badbaadin weyday colaaddaasi waxay garaafatay nindoor miiran iyo dhallinyaro aan weli curanoo warankii dalaysnaa uu la tegey hiddaha xoola raacatada soomaalidu siduu ahaa howlaha gabyaaga waxaa ugu weynaa xilliyadaas oo kale in colka qoladiisa uu dhiiri geliyo haddii uu guulaysto uu ammaano colkii ay jabiyeenna uu dhab ugu digto saahidse jilibkii uu ahaa keligiis gabyaa uma ahayne wuu ugu weynaa jilhibka kale ee ay colaaddu ka dhexaysayna waxaa gabyaa u ahaa nin isna maanse curintu ay caanaha geela uga fududaydoo dubbad hiirad la odhan jiray sidaa awgeed saahid iyo dubbad waxay ahaayeen niman ay colaad maanse ka dhexayso si walbana isugu gabya intii ay dagaaladu socdeen gabayaduna way socdeen goob kasta dabadeed waa tixa faan ah oo dhinac walba uu ku sheeganayo guulo waaweyn oo u soo royday iyo jab iyo naasabeel raggii ka soo horjeeday uu ku markaday la isu garaabi maayo runta la wada sheegi maayo oo cidina in lagu wiidsado ma oggola xataa haddii ragga kuwa ugu toolmoon goobtii ugu dambaysay kob cidla ah lagaga soo kacay madaxa ayaa ciidda laga ceshanayaa waase la is-og yahay oo qolo waliba way ka dharegsan tahay gembigii shalay qolada kale hoog iyo ba wixii ka soo gaadhay iyo ragdoolkii lagaga makalay goobo dhawr ah markii ay labada jirib dhex mareen ayaa dubbad wuxuu tiriyey nasiib darro gabay aan waxba naga soo gaarinoo uu ku sheeganayo colaaduba ha dheeraatee inaan guryahooda laga dareemin oo weli rag iyo xoolaba ay ka buuxaan faanka saahidna uu yahay tookh aan mudac ka daabnay wuxuu ku caraadiyey haddii aasan arrintu siduu sheegay ahayn bal inuu saahid sheego wax dhibaato ah oo dagaaladii dhacay reerkooda lagu gaasiidna tiri durbadiiba warka dubbad intuu la yaabo ayuu ku malaynayaa inuu yahay baanka iyo maskaxda ninuu cudurko galayoo halkii wax laga xusuusan jiray laga tabaaleeyey haddii kale ayuu leeyahay sidee buu u dafiraa nin doorkoodii aan ciidda wada jiifinnay sidee buu u iloobaa kolkii dabin la joogaba inaan anigu ahay ninkii u kaltirin jiray ee nin karmeedka reerkooda laga tilmaamo birta ka aslan jiray sidee buu u iloobaa dumarkooda basaasku timihii ka murxisay ee asayda caddii madaxa u wada saaran tahay inaan anigu ahay raggii iyaga bilcamay ninkii dhegta dhiigga u wada daray sidee buu u iloobaa haweenka guryahooda jooga ee geeridii aan baday darteed aad u bartay hilbaha axanka ah sida loo kadhiyo ee koramada agaska ah loo bisleeyo wax kalaba ha iloobe sidee buu dubbad u iloobaa markii ay waanwaani jirto ee intuu tolweynuhuna soo dhex galo hala nabda la soo qaado inaan anigu ahay ilma adeeradiisii aan laayay ninkii sida dhadigoodka kontonka halaad ka bixin jiray isna uu yahay ninkii inta iga gudooma raalliga ku noqon jiray haba yaraatee sidaas aan dubnaxalahayn ayuu saahid ugu jawaabay dubbad hiirad wuxuu ahaa gabay dhextaalkiisu ahaa kaasna ma ilaawe oo isaga oo qabyaanna soo gaaray asii inoogu filan tusaalaynta maansada digashada ah teeda ugu ba-an wuxuu saahid yidhi dubbad inuu karaystiyala-ayahay kolanta meesheeda raggoodii la wadakaayay buu koob ileeyahaye kaalmaha hagoog baa la dhigay koramadoodii kaliishii walbaba midaan kirkiro wau kal tiriyaaya axan kurus leh dumarkoodu waa kalan yaqaaniine kadh haddaan ka siiyoo u dilo sida kufaar gaalo sida duulka kuulaha leh baan mag u kaxeeyaaye kontankuu ku nabad qaadan jiray kaana ma illaawe markuu gabaygaas u tegay si aan la aragoo la maqal ayuu dibbad uga xanuunsaday ereg kasta uo ku jiraaba wuxuu la mid ahaa waran af badanoo nin xoog lihi dhabar iyo dhinacba uu gacanqabsi oogadiisa ugu tumaatiyaayo hadduu shalay madaxa ciidda ka ceshanayayoo rag intii uu goobihii dagaalka ku waayay uu is illowsiinayay maanta sidiisi ma aha oo tixdiisaahid sidii loogu keenayba murugadu foolkiisa ayay ku tiil dadka hareerihiisa jooga ee ay xegtada yihiin waxay ka sugayaan jawaabtii saahid uu ka celiyo taasina waa hiddo ay soomaalidu lahayd isagana laguma xamanayn tix loo soo dhiibay nin aan dhigeed ka celin karin ha yeeshee maanta maskaxdiisu maanse iyo tilinteed kuma howlana gabay qura oo aan la labayn ayaa maanta maankiisa ku dhigan waa gabaygii dhextaalkiisu ahaa kaana ma ilaawe oo sidii loogu mariyeyba noloshiiba u dacareeyey xusuusta gacalkii uu dagaallada ku waayeyna dubaaqiisa ku joogteeyey muddo haddii la joogay oo minqax iyo haasaawo ragba ay kala tageen ayaa barqadii dambe waxaa u yimi faarax nadiif waa gabyaa weyn dubbad iyo isaguna waa xigto dhow oo warmihii saahid soo ganay isku sibay u xanuujinayeen wuxuu ahaa nin ay jawaabtu debnaha ka saaran tahay oo dhowr goor u hogbaday inuu saahid u hal celiyo hase ahaatee wuxuu ku halaynayay dubbadoo isaga tixda si toos ah loogu soo dhiibay magaciisuna uu ku xusan yahay haddii uu kolka faarax jawaabi lahaa dubbad bay meelka dhac ku noqon lahayd waxaa loo malayn lahaa inuu saahid gabaygii kaga ilhelay dabadeedna uu uciidan doontay sidaana uu faarax ku gebyey جيل كرابة دبد أو نرجع كحر إنسان عيا أيو لسه تروك سدي فارح أو استجا أو عن وحبة أصو أرران كهل جاري نبر كويل سؤال وصي درتيو آت قدنا قضي وحو كويل دبدو نكي زاهد على حقي نوسو قبي كل يوح كتري محاد كتري دبدنا استجا أو عن وحبة أصو أرران أيو فارح نديف أنتي ما أنت على درين كأهيدبا wuxuu ugu jawaabay hawraar hari weyday oo weli lagu maahmaaho wuxuu ku yidhi faaraxow gabaga saahid wax ka falid mooyee wax ka dhihid ma laha markaasoo qura ayaa la gartay sababtii uu u jawaabi waayey show waxaa ka go'nayd raggii lagu surracaadiyey inuu u aadho oo kaana ma ilaawey gabaygii ahaa ninkii u soo dhiibay uu guryahooda geesaaska dumarka ku dambaysiiyo show waxaa ka go'nayd maalintaasi inay tahay maalinta keliya ee intay maskaxdiisu dararto uu heli doono erayo jawaabta saahid ku habboon oo gabaygii ahaa kaana ma ilaawe uu ku dhererin karo dhegaystayaal barnaamidjkii dhaqanka iyoyduu maanta halkaaha inoo joogo waa ino toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebbaidmo